وقت حالي كان عين لها اللي إنه وحي حقوق عصب كسر بحين نكي دلاجة ها هاش بقنا حقوق هاي سمحيهين سردون كدل كان كينيا يسوق كل بوليس كأي ما أنت حلي حقوق تير بدن الله يابلي أي ندونا وري ما عاد على تجارني أي عارنت أي ذكورة صدونا أبو بنو هايو إسلام كان حياة تير بدن يسر تير بدن ما عندنا وشيل كشيل دون على الصدو hayo aad baad u mahadsantahay dhamaan dadka adiga ku xiran iyo kuwa aniga igu xiran ba waxaan leenahay soo dhawada daawadayaal markale waxa jirta Hashim oo ahaa dilaa dibaato xoogna ka geysay dhinaca iyo dalka Kenya gaar ahaan xaafada Isli kuna dilay 4 qof oo dumar ah in la soo qabtay oo u dambeeyay xabsiga uu ku jiray booliskuna waxay sheegeen bisha soo socota ee sanadka ugu dambeeysa December لبدا ان يحب رسوب عيسوس على دوران هردع ورا اي هدى صوص عرن دلبابا مانتا سلامانتا ورد عيسوس عرن وركا وحي شاغين وحيالا اكفر بدن ان اي جيران او هاشم وكولاي دك اولاي دك اولاي هاشم وحاوي هويو يجابر دادا يجابر اي هبريرو تاي يجابر كرو اصاغا شاكا اما هيرد اما شكاسي تاو تاكا نبا وكالي بوليسكو waxay sheegeen horta arrinka la yaab kale ee Hashim dadka uu u leeyay in lacag milyanad milyanis shilin oo dalka Kenya dhowr milyan oo dhowr milyan ah milyanis hadii lagu dhaho oo istaa dowlad laga raaciyo waxa weeye waa wax hal iyo ka sii badan waa wan iyo wixii ka sii badan marka wan hadii noqoto hal milyan baa la dhilaa laakiin istaa haday dowlad ka raado wixii jamac bay isku bedelisa marka waa tu ilaa wixii ka sii badan inu dhan yahayba maysa kala cadayn laakiin kow in loo ballan qaaday dad baana u ballan qaaday ma muris dilkeeda dilka ma muris baa lagu ballan qaaday dhowr milyan sidaas ma muris ha dilka ma muris waxa lagu bixiyay lacag milyamaad ah okay gabdhi ma soo haray anu aan gabdha wana ma nasu marka lacagta markii lagu bixiyay ninkan waxa loo ballan qaaday horta lacagta in la siinayo qayb ka mid ah uu qaatay أفر قف أيالا شاقة إن أصوك هريست وشاقة كل جري إيه نوريس لدلال ها أفر تقف هدانا نولي هذا واسس بكت ولا رادنا قعان لغو مصور على قف وحالا شاقة إن أسيي لعك هل مليانا يكسبا سبحان صح سيدا اللي حقيجي دل كمركة سبب تقول لها يهي قبلها أي ما موريس دا شاي يو قبل الداقيد قابك أيضاً وقول لها يهي قبلها ما موريس أي دا شاي مدى هبرير طواهي iyey miday dhashay labadaba hooyada ayay soo wacayeen in badan xirid call ayay staafsadeen sida darteed wuxuu ka cabsaday in sidii mar horeba looga shigsana ama booliisku ay sheegeen ba gabdhaha ay waxay u dhinteen kaliya in xugtan iyo wicitaankan in ay hadhow xog bixiyaan wax la ogaado asaga saal ugu soo qabtay sifaa gabdhaha marka ayuu meeshaas ku dhinteen qarin bay u dhinteen inuu wax inuu gabdhahan qariyo walaal ayuu rabaa xugtiisa aan la ogaan da qaimatay marka daqa iyo ninka la dhaho dilaa Hashim xiriir ba ka dhixay shaqasi daqa markay u imaatay asaga ayadoo wax mooga ah oo guriga isugu tageen maadaama ay jacleyd dhowr bilina waxay u soo gadgadeysay kadib daqa waxay ogaatay ama fahantay ama baraha bulshada kaba ogaatay ba in ninkan uu laayay laba gabdhood iyo hooyada oo saddex dumar ay ku maqan yihiin sidaa darteed wuxuu jiray tana khaariji oo staafi marka meesha ugu weyn Soomaalidu waxay sheegtaa waxba ku jira hadda koor sheeko waxa jirta la dhahay gabadhan gabadh lala qabo ayaa loo shikisay inay lacab ku bixiso arrinkaas hadda si toos ah u soo kordhay ama u soo badan haya booliisku waxay dhahayn love triangle jacayl saddex geesooda camal in uu waxan la kulahaa oo ninkan lacagtaba loo siiyayba arrin masayr waliba la xidhiidha ah sidaa darteed waxaa la leeyahay waxaa jira suspecti la qabo oo dadka lacagta siiyayna wali caddaynteedu waa la keen doonaa taariikh labo bisha December ayaa la keen doonaa oo aan sugnaa caddaymo fuula laakiin waxaa soo baxday ninkan inuu lacag qaatay uu ku dilay gabdhahaas dadna ay siiyeen dadkiina booliska bay magacaabay okay calaamadu hal ma jirtaa ma san tahay deeqa qaam nucbaa loo dilay
een waxa la suuunay deeqa waqtigiisa markaana qaar kamid faamilka xitaa ay aasiin in la sheegay in qayb kamid ah jirkeed ay maqan yihiin qaybaha maqan maxay sirdoonka ay sheegeen maxay istahay sidoo kale een sirdoonka sidoo kale booliska waxa lagu amray in ay keenan inta maqan maxay ka soo raagan ee horta deeqa waxa maqan labadooda gamcood iyo labadooda luqad way maqan yihiin booliska kuna waxay sheegeen labada gamcood iyo labada luqad in uu dhurwaacnaa oo meel bag oo national bag yada uu waraba uu ku cunay ee jirkeeda markii la qaday kadib oo xawaali langaato lagu tuuray meeshii lagu tuuray ee ma aha dhinacan national bag agtiisa meel baa lagu tuuray national bag iyo isku dhow yihiin meel baa lagu tuuray ugu dambeyntiina waxay leeyihiin luguhi amankan baa ma hayno meel ay qabteen laakiin waxay sheegeen weliba baahda la dhurwaagi dibax ma yeesheen dhurwaa inuu cuno ayaa la sheegay hayna hayna inuu cuno si kastaba ha ahaatee arrinku wuxuu ku soo meereysan hayaa ama ku soo agdhowaan hayaa haashim in uu madaxa maama waris uu ku qaatay lacag milyamaad calad waa maxsan tahay waxaa jirtay waqti isla markaana ninkan dilaaga uu ficilka u geystay dadka Soomaali qaar kamid ah waxaa barnaamijyada inta badan qabsatay haashim waqtiga la qabtay in guriga naha mise apartment u degnaa in laga helay lacag 40 milyan ah guriga laga helay haatan haa sida inoo sheegtay waxaa tiri afar qof ayaa dilka kula jirtay oo la gangis ahayd mid kamid ah mise afar toddoba wuxuu siiyey mid kasta wuxuu siiyey lacag hal milyan in ka badan marka shuu lacagaha tirada badan iyo dadka soo waxay wareejiyeen iyo haatan sirdoonka waxay soo saareen xogahaas isku meel aadano oo loo malaynayo in ninka lacag tirada badan u haysto horta arrinkan waxaan ka sugnaa laamaha dambi baarista dalka Kenya ee loo yaqaan DCI-da oo hadda gacanta ku haya ayaga ayaana si toos ah u soo saari doona dadka Soomaaliyeedna ayaa u faafahin doona iyo gabi ahaanba Kenyaanka arrinka ka warsugay ninkan horta waxaa la cadeeyay in horta gabadha waris la dhaho uu ku dilay lacag lacag baana lagu siiyay laakiin dadka lacagta lagu siiyay hadda cadeyn looma ayadoo sida ay tahay farta waxaa lagu fiiqayaa in famil uu arrinkan ku lug lahaa uu ka dambeeyey uuna u adeegsaday waxaana jira weliba lagu soo qoray wax loo jeelas jalas kuna masay jalas ha masayrkaas ay ku soo qoreen ay leeyihiin ay booliska hadda ay sheegayaan waxa uu nagu agwareejiyay hadda inagu shakiyeena saanahay wax arrin famil baa loo maleeyay markii hore Soomaalidu ay wax shakisanay marka hadda booliska horta xogta ayadoo haafa ayay soo tuureen sida ay u soo tuureen haafa ay baan yaa qaadanay ilaa 2 December bisha waliba qoraalkaas asay ku dareen kama hor dhacayno ilaa December 2 marka horta dilka dhan bilow ilaa dhamaad wuxuu ka bilowday gabadha leedahay waris waris markii la cunay mishinku wuxuu ahaa waris mishinka dhan wuxuu ahaa waris marka dilkii baa xogaa fashilmay marka maadaama uu fashilmay dadkan kalena amay wax sheegan ba loo wada cuno ay u dhamaadeen marka si kastaba ha ahaatee xogta horta waa la baari doonaa dadka lacagaha siiyey dadkii hadda la dilay afarta haashib ee uu sheegay magacyadooda oo hadda lagu daba taagan yahay weli aan la soo qaban waxa ay dhan baaritaan baa lagu hayaa dadka la sheegi doona la dilay afarta magacyadooda wadamada ay u dhasheen midow inay yihiin kenyan in ay yihiin nooca ay ahaayeen sharciyadoodii wax dhan horta dhisa ay soo saari doontaa intaa markay soo saarto haddana lacagta dadka bixiyay in ay ahaayeen dad kaloo gaanga soo sheeka kala inay arrin family arrin ay ka dambeysay oo masayrka la sheegaba uu shaqo ku lahaa ayadana way soo bixi doontaa marka dadka waxaan sheegaynaa ee Soomaaliyeed xogta anagu inta aan ka helay hadda aan xaqiijinay waa inta hadda aan meesha ku sheegnay wax ka sii weyn oo kale ma hayno abaadu waa maxsan tahay hal arrin ma jirtaa waxaa la dhahay ninkii la yiraahdo Haashim Bakare wuxuu macnaa xiriir weyn la lahaa mid saaxiibtinimo macnaha waxaan ku wadaa waxay macrif weyn ahaa imaan muris marka qaabka muris loo diray iyo ninka loo soo maray ninkii macnaha gaarida ay jirtay ay isku fiicnaayeen gurigii tagi jiray baa loo soo maray marka arrintaas lama dhihi karo boqolkiiba boqol mise boqolkiiba 85 in arrin masaal ay tahay oo loo badinayo haddaan ku saxno oo aan ku cadayno oo aan dhahno gabadhii lala qabeeyay dishay oo arrin masayr buu ahaa aan dhahno inaga waxaynu u noqonaysaa waxayna hubin in aan dembi aan ku galo marka qof aan dembi la ahayn baan dembi la ku qarina taa ma cadayn karno laakiin waxaan ka sugnaa laamaha dembi baarka ayagaa si toos ah u sheegi doona
قفك أصلا إنك لعبت سي قفك وهي مجد حساب لبن أي شيء قدام تمرك حكاية من عيب أي دعس وعوراء أي دعس وأي نقطه في ملك الحس إسلامي ما فهمت مرك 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 عبصنا الناس وحن سجنا أم لا به أما كقول سجنا لكن وحن كل شيء هنا أما ضد الصومالد وجود بنا إنه هل كان أول شيء هنا قبل دعس أفر قف أيال الشيء إنه إن كان هول قلك أي كل جيل ما مول سنة لود لي لعك رجل لسيء لعبتنا إيه مليمات أفر تقف إيه هاش اللي شقينا على قف إنه ون مليون كين يانا جابك أوش أو بقاتل ماذا مقال كنا أنت أيام كوسو جبجوينا وحنا دوايا شينا وحكسو كردا وحقد هل كان كفير صدق